ciidamada boosaaso iyo ciidamadaba shaqada ku jira. Awalan waxaan leenahay shaqaa socota, asbuucyada tana socotay shaqo ballaaran bay ahayd oo gobolka bari ka socota, gaar ahaan degmada boosaaso ciidamadu ay howlgallo adag kaga jireen iyo magaalada dhaafaheeda. Meeshaan hadda taagannahay waa kontaroolka boosaaso. Xilliga iyo waqtigu yahay waad aragtaan, iyo sida baaritaanku uga socdo, siday shaqadu u socoto oo ciidamadu ay shaqada u hayaan baan jeegaraynaynay oo u soo baxnay. Waxaan rabnaa dadweyne inay si dhow laamaha ammaanka dhammaantood ciidamadaa shaqada ku jira, noocay yihiinba, hadday biliis yihiin iyo hadday daraawiish yihiin iyo hadday BNF yihiin iyo hadday BNF yihiin, kulligood si wada jira waxaan leeyahay inay kula shaqeeyaan laamaha amniga oo gacan uga siiyaan dagaalqabayaasha iyo kuwa dhibta ku wada oo ay xaqiijinayaan. Xilligaa waxay u soconayaan, haddii nin lagu seexdo ha seexan weeye, shaqadoodii waajibkoodii gudanayaan, waana midda laga doonayo. Ciidamada baan sii kala dhahayaa iyagana, waxaan leeyahay ciidamada aan shaqada ku jirin oo loogu talagalay inay goobaha ka shaqeeyaan oo aan shaqada iyagu ku jirin, horena waan ugu sheegnay, waxaa looga baahan yahay inay goobahooda ku sugnaadaan. Askarigii dambe oo suuqa laga qabto waarintisaan u jarayna, qorigana waa laga qaadaya, ganaax baa ku dhacaya, mushaarkaa laga joojinaya. Ma dhici doonto askari suuqa soo aadi kara, waxaa laga rabaa askari walba goobtiisa shaqada inuu joogo. Qofkii doonaya inuu meel aado isagoo dharcado tartiiba inuu maraal rabo, laakiin askari qori dharcad iyo qori isku sita ma maqli karo isaga, gaar buu ka yahay. Waarantisi waa go-an tahay, kamadaanu ka goyna ciidamada, amar baanu ku bixinaynaa inay la qabto oo aan anaga xataan loo keenna saldhigga hore laga geyn doono. Haddii kale waa inuu goobisa ku sugnaada, mid kasta waa la farayaa. Askari walba oo saldhig ka tirsan, rug ka tirsan, ciidan, darawiish kasta, meel kastaba ka tirsan, goobisaa la rabaa. Inta shaqada ku jirta oo loo igmaday oo saraakiisha hogaaminayso, iyagana waxaa la rabaa si dhib yar oo aan dhib lahayn oo dadka soo dhoweyna oo loo dhibrinayo oo haweenka iyo ciyaalka iyo odayaasha iyo isimada iyo cid walba maraysa magaalada, waxaan ka rabnaa ciidamada si dhow iyaguna inay dadka ugu shaqeeyaan. Xilli kasta bay taagan, culimadu markay sheegayaanba shaqada aynu ku jirno xilligaa taagannahay waxay la mid tahay aslaaxu baynanaas midda ugu fiican weyn, sababtoo ah asxaabihii xilliga ay dagaalada ku jiri jireen waxay ahayd inay dhaxan taagan yihiin, kuleyl taagan yihiin, gaajo taagan yihiin. Annaga xaq bay nagu tahay inaan saacad walba taagnaano. Ciidamada dhammaantood waxaan leeyahay shaqo adag baa ku jidhaan, aad baan idinku mahadcelinayaa. Shaqadaa qabateenna boqolkiiba boqol waxaan leeyahay Allaha axsaanaadkeeda Allah ina siiyo, laakiin iyadoo aad taa qabateen waxaan mar labaad ku celinayaa in dadka loo dhibriyo oo si dhowlo saraakiishuna waxaan leeyahay ciidamada inay la socdaan oo kuwa la socda sida aniga hadda ragga hareerahayga taagan oo shaqada ku jiray oo aan meeshaan isugu nimi, waxaan ka rabaa sidii caawa u shaqeynayeen oo aan soo maray goob kasta oo laga shaqeynayay in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, si deggan loo wax loogu sheego. Hadalka wanaagsan waa sadaqo weyn, sadaqada inay ka qayb qaadanaa la rabaa. Middeenna aynu xilligaas soconaynaa sadaqa ah, iyadana waxaa la rabaa ciidamada sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, ha la tukado, Ilaahay ha la isku xiro, iyada aynu ajar iyo xasanad kaga helaynaa laban laaban inaynu dhaxanta u taagnaano. Sidaa laadligeed ciidamada kontaroolka iyo kuwa joogana waxaan leeyahay sidaa u shaqeyseen si laba jibaaran u shaqeeya waa inii mahadcelinaya inaad qabateen qalab isgaarsiineed oo gaalkacyo laga soo raray oo boosa lagu qabtay intaa kontarool soo dhaaf. Taliska boliiska xubaaskanid isagaa ka jawaabi doona oo ciidamada amarkooda bixin doona. Annagu waxaan sheegaynaa inay aad iyo aad u mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, inay si laba jibaaran baan rabaa. Faanoole farikama qodna wey iyaga laftigooda waxaan leeyahay shaqadiin laba jibaara halkaa kasii xoojiya sidaa hadda waardiyaha iyo heeganka ugu jidhaan xilligaa si ka daran inaa usii qabataan baan doonaya haddii alla idin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantii, waan salaamayaa.